madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa maanta dib ugu laabtay caasimadda dalka soomaaliya ee magaalada muqdisho kadib markuu ka qayb galay shirkii u dhexeeyey beesha caalamka iyo dalka soomaaliya ee ka socday magaalada brussels ee xarunta waddanka belgium madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa caasimadda dalka soomaaliya ee muqdisho maanta dib ugu laabtay kadib shirkii miradhalka ahay ee madasha iskaashiga soomaaliya ka dhacay magaalada brussels ee xarunta dalka belgium madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa brussels waxauu la kulmay madax ka socotay qaramada midoobay midowda yurub midowda afrika iyo dalalka saaxiibka la ah soomaaliya oo kala hadlayay xoojinta wadashaqaynta iyo taageerada ay siinayaan dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey qaar ka mid a qurbajoogta soomaaliyeed ee ka soo sagootiday magaalada brussels isagoona ku adkeeyey in ay dardar geliyaan kaalintoodana kaga adan dibudhiska dowladnimada iyo soo celinta maqaamka soomaaliya ku lahay saaxadda caalamka madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed ayaa tilmaamay howlaha adag ee hor yaalla dowladda iyo shacabka soomaaliyeed ay ugu muhiimsan tahay tayeynta iyo dibudhiska ciidamada qalabka sida kobcinta ganacsiga dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo dalka laga xoreeyo argagixisada al-shabaab iyo daacish ee duulaanka ku ah jiritaanka iyo horumarka shacabka soomaaliyeed madaxweyne maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo ayaa hadaljeedintii ugu dulmaray qurbajoogta soomaaliyeed ee qaaradda yurub guulihii dowladda federaalka soomaaliya ka gaartay xoojinta wadashaqaynta hay-adaha dowladda federaalka kordhinta ilaha dakhliga xaqiijinta kalsoonida beesha caalamka dib u soo celinta maamulka hawada iyo maxaabiistii ku dhibaataysneyd xabsida dalka shisheeye ee waddanka dib ugu soo laabtay madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo garoonka diyaaradaha ee magaalada aadan cadde waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xukuumadda federaalka soomaaliya